dawadayaalow markii kaliya barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horofadi Media ee gaanka gan caalamka dhan dawadayaal qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxa weeye nuxurka inta laga og yahay warbixinta soo afgooday ee baraha sare ee dalka Mareykanka uu ku hayay madaxweynaha Mareykanka oo loo gudbiyay waaxda cadaaladda Mareykanka iyo siyaasiyiinta dalka Mareykanka oo siyaabo kala duwan oo xoogan uga hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ku tilmaamay in uu madaxweyne Donald Trump uu yahay nin uu Alle u soo diray ayuu yiri Israa'iil inuu badbaadiyo dalal badan oo caalamka ayaa si xoogan u cambaareeyay madaxweynaha dalka Mareykanka go'aanka uu ugu yeeray in dhulka Golan Heights ama Buurleyda Golan Heights ay Israa'iil ku qabsatay 6 maalmood ee dagaalkii bishii Juun sanadkii 1967 loo aqoonsado inay Israa'iil si rasmi ah u leedahay. Soomaaliya ayaa iyaduna ka aamustay go'aan lagu cambaareeyay lahaa isla go'aanka uu qaatay Mr. Trump. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa ku waqdintaan wararka waala dhinaca dunyada caalamka dhan 23 Maarso 2019 waa maalinimo sabti ah markala iyo barnaamijkeena falanqeyn taadina dabar bixinaha dhinaca cadmaasiyad dulmar barnaamijkii haa ayaa asaguna ku jira oo idinku imaanaya magaalada Garoowe asaguna qodobadaas iyo kooxda dawada ay ku qid doontaan aan ku bilaabo wararka teltelka iyo bixinaha dhinaca cadmaasiyad caalamka dhan magaanka gandinada dhan dawada shaqiimaha leh 3 milyan oo ruux oo dad ah ayaa dirbisi hal halay ah uu saxayay qoraal ama baaq markaasii lagu dalbanayay in la joojiyo isla markaana meesha laga saaro go'aanka Britain ay ku doonayso inay uga baxdo midowga jiro barto online-ka ay ku leeyihiin gudiga dhinaca wax weydiinta shacabka ee dalka Britain ayaa waxaa lagu soo qoray bursada dadku ay u arkaan go'aanka ah in Britain ay ka baxdo midowga yar intiisa kale waxaa la sheegay in daqiiqado kooban ay markaasii hawada uga baxday shabakada xagga markaasii qoraalka lagu soo qoray ee dhinaca baarlamaanka ee loo yaqaan petition of parliament waxaana ay taas ka sabtay in dad ku dhawaatan 4 milyan oo ruux ay maraso dadka saxay dadka ayaa waxa ay dalbanayaan in gabi ahaanba la joojo go'aanka ay dawladda dalka Britaniya ay ku doonayso ama ku doonayso inay yar inteeda kale kaga baxdo xubnaha dhinaca markaas ku jahawareeray in ay meel mariyaan go'aanka ee dawladda ra'iisul wasaare ee Theresa May ayaa waxa ay sheegeen inaysan tan waxba u dhimaynin waxa ay ku tilmaantay Mrs. May afyankeedu 17 milyan ee dadka ahaa ay ayagu go'aansaday ayay tiri markaas in ay ka baxaan midowga yar waxa ay isweydiisay in ay dadka ilaaha deerta wax saxay ay gaarayaan 17 milyan haday taas ma tahayna isin jirin sabab markaas loo tixgeliyo si kastaba noqotee wasiirka koowaad ee Scotland ayaa waxa ay sheegtay in dadku looga baahan yahay waxa ay ku tilmaantay in ay qaataan talaabooyin wax ku ool ah oo ah bal in ay hadii ra'iisul wasaaruhu u maqli waayay ayagu ay markaas ay wax qoraan dalka Britain ayaa markaas la daala dhacaya oo markaas mar in uu barsi uun oga lagu baxo midowga yar ay ku biireen waxaana ay sheegayaan in tan iyo intii laba sano ka hor ay qaateen dadku afti ah in ay ka baxaan midowga yar inteeda kale ilaa haddii ay sidriin natiijo laga gaaray aqalka House of Commons oo ay markaasii ku ansixinayaan heshiis lagaga baxo midowga yar inteeda kale dalka Nepal waxaa ururkii markaas go'aansadka ahaa ee dalka Nepal ee konfurta gobolka leedahay Madhes ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay la heshiiyeen dawladda dhexe isla markaana ay ka tanaasulayaan mabaadi'da ahayd go'aansadka ayadoo hoggaamiyaha ururkaasi Chandra Kant Root uu markaas ogolaaday in uu saxo 12 qodob oo lagu heshiiyay oo ku leeyshay dawladda xisbiga Nepali ee yiraahdo Communist Party NCP oo uu ku ogolaaday in uu u daacad noqdo qaranimada xuduudaha iyo jiritaanka midnimo ee dalka Nepal ee qaarada Asia isla markaana xuduuda la leh dalka Hindiya ururka Mr. Ruti uu hoggaaminayay Alliance for Independent Madhist ayaa waxa ay sheegeen in ay u dagaalamayeen isla markaana u dirirayeen in ay gobolada konfurta gaar ahaan gobolka Tri ee xuduuda la leh dalka Hindiya ay ka xorayaan dalka intiisa kale kadib markay ku eedeeyeen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Khadja Prasad Sharma Oli in uu ka xaginayo dadka iyo waliba reer waqooyiga oo ay sheegeen inay bursadeen dhaqaalaha dalka iyo xukunka intiisa haatan waxa la aaminsan yahay in saynisyahankan dalka Mareykanka ka noqday si uu wax uga bedelo nolosha dadka reer Confederate-ka oo haatan doonayo in uu qaato tub ahbalay tub siyaasadeed oo uu wax uga bedelayo sida ay u socoto siyaasadda dalkaasi ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalkaasi Nepal oo Bandera Yadav sidoo kale ah wasiirka cadaaladda ayaa TV Al Jazeera qaybta afka Ingiriisiga waxa uu sheegay in uu inay aaminsan yihiin in ninkan uu ciyaarayo ciyaar kale iyadoo lagu tilmaamo inuu yahay nin aad musqax badan isla markaana ay hubinayaan bal inuu daacad ka yaarinta ninkan ayaa tan iyo
labadii kun iyo koob iyo tobankii kulankii Mareykanka laabtay waxa uu marba noqonayay in la xiro mar la sii daayo ayadoo ugu dambeyntiina haatan u leeyahay waxaan doonayaa inaan xisbi dhisto reer konfederka u duule halka dadka socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan ama gaanka gaantooyinka dhan wararka talteelka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda aqdabasho ma hale imda ah waxaanu ka sheekay jirnay markaan aad ula socoteen dadka horfadhi miyey aad ugu xiran in baara sare oo Mareykanka ah loo magacaabay in uu soo qaada dhigo isla markaana uu soo xididisiibo wax lagu tilmaamay xilqaad laga yaabo inuu u dhaxeeyay ololihii madaxweynaha Mareykanka ee talada haya ee 2016 dalka Mareykanka taladii ku guuleystay iyo sirdoonka dalka Mareykanka dalka Ruushka iyo waliba shirkado dhinaca markaasi aqalka Kremlinka xilqaad dhulale ninkaas waxa uu hore u ahaa madaxii hore ee hay'adda FBI ee dalka Mareykanka wuxuuna ahaa nin markaasi howlgab ah waxaana dib loogu yeeray khibradiisa loogu baahday waana nin markaasi xisbiga jamhuuriga lagu ogaa ama ka tirsan Robert Mueller ayaa haatan waxa uu ku dhawaaqay in uu gudbiyay gabi ahaanba wax allaale wixii macluumaad iyo warbixin ahayd ay u sameeyay laba sano ku dhawaad inta uu madaxweynuhu talada hayay Trump waxa ku soconayay baaritaan qaar ka mid ah dadkii isaga la shaqeeyay waa la xukumay waa la xirxiray qaar kalena waa la qabqabtay kuwa kalena dacwad baa ku socota ilaa hadda erto haatan waxa uu gudbiyay macluumaadkii oo dhan ayadoo boqolaal bog oo macluumaadkaas ku qoran yahay uu gudbiyay madaxa waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka William Barr Mr. Barr ayaa hadda erto xafiiskiisa magaalada Washington waxa dhooban waraaqaha iyo go'aamada markaasi arintaasi ka soo baxay waxaana ay wararku ay sheegayaan in markaasi ay halkaas ku jiraan macluumaad inkastoo ilo afurfari media dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Mareykanka ay tabaxayaan in aysan ku jirin cid lagu taliyay in la soo xiro oo hadeerto hadhay marka la eego hadaba ana agno sida markaasi uu ficil xadiga ama ficil celinta ay madaxda Mareykanka uga keenay arinta xisbiga dimuqraadiga gaar ahaan gudiyada kala duwan ee xisbiga dimuqraadiga ee dalkaasi Mareykanka gaar ahaan lixda gudi ee aqalka Kongreeska ee ku awoodan yihiin ayaa ku lix gudi oo ka mid ah madax ka yihiin ayaa waxa ay ku baaqeen lixdooda gudoomiye oo shiray in gabi ahaanba macluumaadka lagu soo daayo shacabka Mareykanka isla markaana lala wadaago oo aan waxba la qarin waxaana ay sheegeen gudiyadan oo lixdan gudoomiye ee kala ah Jared Nadler oo ah gudoomiyaha gudiga garsoorka Elliot Angel oo ah gudoomiyaha gudiga arrimaha dibadda Elijah Cummings oo ah gudoomiyaha indhaynta ama kormeerka iyo markaasi isbeddelka Aadan Shiif oo ah gudoomiyaha gudiga sirdoonka qaranka iyo ninka la yiraahdo Maxine Waters oo asaguna gudoomiyaha gudiga maalgashiga ama maaliyadda ama dhaqaalaha iyo markaasi adeega iyo Richard Nellis oo asaguna ah gudiga ama gudoomiyaha gudiga markaasi ganacsiga ayaa waxa ay dhamaantood soo saareen warqaraala oo ah waa lixda gudi ee Kongreeska dalka Mareykanka lixda gudoomiyaha waa xisbiga talada waa xisbiga ugu badan markaasi baa alaab noqdo xisbiga markaasi haysta majoritiyada hawska ama aqalka ayaa wuxuu noqdaa markaasi gudiyada oo dhan ayaga qaata waxayna ku dhawaaqeen isla markaana ay ku baaqeen in gabi ahaanba macluumaadka shacabka Mareykanka loo soo bandhigo Kongreeska la soo gaarsiiyo si la soo arko waxa halkaas yaal hase yeeshee dhanka aqalka cad iyo madaxweyne Donald Trump ayaa waxa ay doonayaan qareenadiisu in inta aan shacabka la wadaagin arinta isla markaana aan loo gudbin xataa iska daa shacabka Kongreeska in qareenada ay arkaan isla markaana qareenada madaxweynuhu horta ay firfiriyaan warbixinta sidaa waxa leh Rudy Giuliani oo ah mid ka mid ah qareenada madaxweyne Donald Trump aha gudoomiyaha gudiga qareenada ee madaxweynaha waxaana uu leeyahay taas waxa asiira saxaqnimada muwaadinka inuu arko macluumaadka asaga ka dhanka ka hor inta aan dadweynaha kale la wadaagin hase yeeshee waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegay in maalmaha soo socda xafiiska baaritaanka ee Robert Mueller albaabada la isugu dhufan doono sida uu sheegayo afayeenka Robert Mueller Peter Carr Mr. Carr ayaa waxa uu sheegay in ay sida ugu dhaqsaha badan xafiiska la xiri doono wuxuu yiri hawlgalka waa la soo afjari doonaa isla markaana dhammaan macluumaadkii oo dhan waan bixin waxa uu yiri 12 xeer dambi oogayaal wali waxa ay noqon doonaan shaqaale si qabta shaqoon yaryar waxaa haray isdaba raacin yaryar laakiin ma sheegi karo waqti go'an oo xafiiska dhinaca baaritaanka ee madaxweynaha Mareykanka ka dhankaha markaasi la soo afjaray Adam Schiff ayaa waxa uu leeyahay laakiin gudiga oo ah gudoomiyaha gudiga markaasi wardoonka ama sirdoonka ee Kongreeska waxa uu leeyahay hadii uu ay saas noqoto oo la daahiyo ayuu leeyahay oo warbixinta la sii waayo
أقل كونغرس كوحانا أوعي دونا روبرت مولر لفتيسه وحانا كأسومي دونا أيو يري كونغرس كورت سأيده وربحين ترى لقوا فري دونا استمر كان السؤال أيه لقى حلقة قراءة دونا عدائما أردن وين لسي ده يد أمان وين أنا أرجنا أيو يري سداس أيونا كشجع جوال كاليفورنيا دل كمريكا سو تي في كسيان كل هني نجا كلانا وحاء وكدي حتى أنت تكلوا يري دونا وكمدي هاي ويليام بار أه مدحه أم وحياه عدالة دل كمريكا هدي إسكوتايو إنه وحياه قاركود وقري لنا جمهوريين تا قاركود أيها كوكالا قيبسا أرنتاس قاركود وحا أي كل واقين أما كوبا قين إن لو بهاي هاي إن شعبك مرايكن كاو حولاقا قارين سمر كانا حوكت أورا نصو بندقو وحا كاميدا سنتر كا عانك أهي أي تاك كريسلي إقوالك أيوة إدل كازي مرايكن كا أو شاقي إن لو بهاي هاي إن بارتانك وصوب لصو بندقو سمر كانا شعبك مرايكن كا لو صو بندقو وحوري سي لوغا بحو أيوري ملا أوالك وحوري ورحمة تشيلك iyo si loo kala ogaado bal waxa ku gadaaman maamulka madaxweyne Donald Trump waa in soo bandhiga ayuu raqtiyadaas waa gudoomiyihii hore gudiga markaasii cadaaladda ee aqalka sanadka dalka Mareykanka ayaa sidaas u sheegay waxaan ii cad ayuu in rushku uu isku dayay in uu doorashadeena dib u daabiyeeyo sidaa daraadeed wali waxaan u baahanahay cadeyn ugu filan waxaan si aanan haysan buri wax cadeyna oo xaqiijinaysa in uu jiray cilaaqad ama uu jiray markaasii xiriir u dhaxaya Trump iyo gudigiisa iyo waliba kuwa Rashiyanka Kresley waxa uu oga digay xogayaha dawladda dalka Mareykanka William Barr in uu la kala hado xogta dhanka kale xubnaha kale iyaguna ilaa darta hadlay waxa kamida Lindsey Graham oo ah senatorka gobolka South Carolina ee dalka Mareykanka isla markaana hadirta gudoomiyaha gudiga markaasii dhinaca garsoorka ee dalka si aqalka senatorka dalka Mareykanka wuxuuna sheegay in asaga lagu soo wargeliyay in warbixintii soo dhacday wuxuuna yiri aniga iyo gabadha markaasii gobolka California laga soo doortay ee Diana Feinstein ee ayadu xisbiga dimuqraadiga ka tirsan labada ayadaba maalmaha soo socda ayaa wargelin iyo xogayn iyo xagaysi mala si doona ayuu isagoo markaasii la hadlay warbaahinta laga soo doortay gobolka South Carolina oo aad u taageeray madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in ayada oo aan la baacin ama aan la fariigelin ayuu Mr. Mueller u shaqadiisa dhameystay arinta ayaa sidoo kale waxa ka hadlay aqalka gudoomiyaha aqalka ama afyaanka ama majority-yada haysta ninka waa aqlabiyadda badan ee aqalka senate-ka dalka Mareykanka ee xisbiga jamhuuriga maadaama ayagu ay aqalka senate-ka haystaan Mitch McConnell Mr. McConnell oo gobolka Kentucky laga soo doortay ayaa waxa uu ku tilmaamay in cadawga ugu weyn ee Mareykanku haysto uu yahay Russia isla markaana uu cadaw ku yahay wulijirtaanka dimuqraadiyadda Mareykanka isagoo sheegay in uu aaminsan yahay in laga caawiyo ayuu in warbixinta Mueller ay ka caawiso ayuu fahanka ah sida mustaqbalka loo badbaadinayo ama loo horumarinayo dimuqraadiyadda dalka Mareykanka isla markaana loo ilaalinayo si kastaba ha noqotee labada ruux ee ugu sarreeya siyaasad ahaan ama xil ahaan xisbiga dimuqraadiga gobolka afyaanka ka aqalka kongreska Nancy Pelosi iyo ninka asaguna aqlabiyada yar ee senatka hoggaamiya Chuck Schumer ayaa labada waxay yiraahdeen aad iyo aad ay muhiim u tahay bay dhahayaan in xogta Robert Mueller lala wadaago ay yiraahdeen shacab weynaha Mareykanka oo dhan halka aan kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta cadmaasiyada ee TV-ga Al Jazeera qaybta Carabiga ayaa iyaduna waxa ay ka saartay warbixin ku saabsaneed shirkad ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka dadka iyo dalka Soomaaliya ee dahabshiil warbixintan ayaa waxaa laga saaray barnaamij ay shirkadaasi ka diyaarisay xeebaha Soomaaliya iyo halganka ay dawladda isku tagay Imaaraadka Carabta ka wado iyo waliba Djibouti ayada oo sidoo kalena ay warbixintaas laga saaray gabi ahaanba qaybti ku saabsanayd shirkadda ganacsiga ee dahabshiil warar ee Horfar Media ay ka helayso ku dhawdhow Al Jazeera ayaa sheegay in warbixintan markii la baaray ay noqoweyday mid sal iyo raad leh isla markaana aysan jirin wax cadeyn ah ama qaraati loo hayo in shirkadda dahabshiil oo iyadu ah shirkad ganacsi ah oo Soomaaliyeed isla markaana shacabka Soomaaliyeed uga gargaar uga markaasi adeegta ama gaarsiisa lacagaha kala xawisho sidoo kalena leh qayb isgaarsiin ah oo Somtel la yiraahdo isla markaana la isku yiraahdo dahabshiil group aysan haba yaraatay lug ku yeelan waxyaalaha ay horey warbaahinta Al Jazeera uga hadashay arintan ayaa dad badan oo Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga hadleen iyadoo shacabka badanaa Soomaalidu ay arintaasi aad u dhibsadeen maadaama warbaahinta reer galbeedku ay in badan ku raataagnaayeen xawaaladaha Soomaalida isla markaana alaaba ay eedeyn aan sal iyo raad toona lahayn dusha ka saaraan taasoo ah in kooxaha kharbuda ee lacag gaarsiiyaan shirkadda dahabshiil ayaa horey si kulul uga jawaabtay arintaasi waxaana ay sheegtay in haba yaraatee aysan dahabshiil waxyaalaha lagu eedeeyay aysan la kulahayn arintan ayaa muujinaysa in shabakada Al Jazeera la siiyay warar khaldan oo markaasi ka dhana dahabshiil oo kamid ah markaasi shirkadaha dadka Soomaaliyeed ay iska leeyihiin isla markaana ay taalo hanti Soomaaliyeed oo markaasi
ah mid marka umada Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu soo jeediyay ama uu sheegay in laga yaabo in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu yahay nin loo soo diray inuu badbaadiyo yuhuudda isla markaana uu yahay kii uu badbaadin lahaa ayaa u soo diray Ilaahay ayaa u soo diray ayuu sheegay hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid ah hadaladii ugu adkaa ee ugu cadifsanaa ee masuul sare oo Mareykanka uu soo jeediyo asagoo ku tilmaamay inuu ka soo jeedo asagoo masalaya ayuu yiri isla markaana ah ayuu yiri wax loo yaqaan evangelistka Mareykanka ama evangelistka Mareykanka waxa weeye dadka diinta raacsan diinta raaca diinta yacanay sidoo u qaatay ayaa waxa uu yiri ee kristaanka asalka ah tan waxay ka dhigantahay ayuu yiri in madaxweynaha dalka Mareykanka loo soo diray madaxweyne Donald Trump hadda waxa uu la mid yahay ayuu yiri sidii waqtigii ay soo baxday ayuu yiri Queen Easter oo ka mid ahayd markaasii boqortooyadii ama boqoradii soo maray yuhuudda ayuu yiri wuxuuna doonayaa ayuu yiri inuu ka badbaadiyo ayuu yiri shacabka yuhuudda ayuu yiri xayawaanada ama markaasii waxa loo yaqaan markaasii horrorrada eeraaniyinta ayuu yiri wuxuu yiri kristaan ahaan waxaan anigu aaminsanahay ayuu yiri inay taas suuragal tahay ayuu macnaha in Ilaahay u soo diray isla markaana Ilaahay ugu soo diray inuu markaasii xayawaanada ayuu yiri ama had ka adagta yaani yaraaniinta ay ka badbaadiyo madaxweyne Trump dadka yahuuda ay yiri wala Israa'il mooran dadka yahuuda ay yiri waxa uu arintan uu u soo qaatay in talaabooyinkii ugu dambeeyay ee uu qaaday ee ka mid ahayd aqoonsiga magaalada Al-Qudus ee barakeysan iyo sidoo kale ayuu yiri in uu ka baxay ayuu heshiiska nuclearka ee loo macmacay ayuu yiri Iran ay ku bursatay iyo inuu dib markaasi uu dib u saaray ayuu yiri cunuqabteenadii ugu adkaa oo uu markaasi ku adkayay iyo sidoo kale in uu si weyn u taageersan yahay in dhulweynaha Israa'il loo aqoonsado dhulka Golan Heights dhamaantood ay ka maqraati kacayaan ayuu yiri arrimahaasi waa weyn ayuu sheegay halka nagala socotaan Fadi Media qodobada dambe warbixinta iyo waliba